maxay tahay sirta dadka guuleysta? آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل ومذكر السلام عليكم waxaa jirta fikrad aan in muddahaba doonayay inaa idin la wadaago. Fikraddan waa fikradda u horseeda dadka guuleysta inay guuleystaan, sidoo kale dadka guul dareysta inay guul dareystaan. Fikraddan waa fikrad aad iyo aad muhiim u ah, oona ay tahay inuu sameeyo qof kasta oo doonaya inuu nolosha ku guuleysto, inuu nolosha meel sare ka gaaro. Fikraddan iyadoo ay tahay mid fudud, haddana waa midda ugu adag inuu sameeyo qofkeena, gaar ahaan annaga Soomaali haddaynu nahay. Fikraddan waxaa lagu magacaabaa raadi waxyaabahaad ku fiican tahay kadibna ku dheg. Hal mar kale aan ku celiyo: raadi waxyaabaha aad ku fiican tahay kadibna ku dheg. Firi, noloshu waxay bartay qofkeena si uu u guuleysto in ay tahay in marka hore uu ogaado waxyaabaha uu ku fiican yahay. Qof kasta oo naga mid ah waxaa jira shay loogu talagalay inuu sameeyo. Shaygaasi ma jiro qof kaloo samayn kara oo aan adiga ahayn. Haddaba waxaad u baahan tahay inaad raadisid shaygaasi. Muxuu yahay shayga aad uga fiican tahay waxyaabaha kale oo dhan? La fadhiiso nafsadaada, fiiri, waan hubaa inaad helaysid, waayo ma jiro qof aan lahayn meel loogu talagalay asaga ama iyada. Haddaba la fadhiiso nafsadaada, fiiri, maxaad ku fiican tahay? Muxuu yahay shaygan aad dadka kale oo dhan kaga fiican tahay, shaygan adiga lagugu talagalay? Firi, ani waagan yaraa Mandheer ayaan joogay, waxaan dhiganayay dugsi, iskuul ayaan dhiganayay oo primary ah. Iskuulkaas markaan dhiganayay weli way da-deedii ay yareed. Haddana maalin ayaa macalinka fasalkeena noo dhigayay, wuxuu igu yiri, Ayuub, jimcaha soo socda waxaad ku qoran tahay khudbada. Iskuulkeena wuxuu lahaa caado, waxayna ahayd in jimco kasta arday ka mid a ardayda uu soo jeediyo khudbad. Haddaba waxaa jiray wiil haystay iskuulka oo dhan, wiilkaas oo jimco kasta noo soo jeedin jiray khudbada. Wiilkii ayaa maalintaas imaan waayey. Kadib macalinka markuu igu yiri, jimcaha soo socda Ayuub, adiga ayaa ku qoran, run ahaantii nasiib ayaan lahaa aniga, waxaan dhigan jiray iskuul kaloo carabi ah, ayaan isku waday mid carabi iyo midka ingilishka ah. Kadib ma ogeyn waxaan sheegayo, waxaan soo diyaarinayo. Jimcihii ayaa la gaaray, ardayda hortooda ayaan istaagay, waxaan bilaabay inaan khudbad u soo jeediyo. Meesha ayay ka bilaabatay, aniga ma ogeyn wuxuu u arkay macalinka, balse aniga ayuu doortay. Maalintaas wixii ka dambeeyey, jimco kasta aniga ayaa ku qornaa khudbada iskuulkaasi. Hadda markaan dib u fiiriyo nolosheyda, waxaan arkaa in ay tahay inay ahayd meeshaasi meesha la iigu talagalay, in aan ku fiicanahay qaabkaasi, inaan dadka hortooda wax ka soo jeediyo, inaan dadka la hadlo, inaan fikradaha soo gudbiyo, inaan ku fiicanahay. Uma baahnid inuu macalinku doorto, balse adiga ayaa hadda ogaan kara meesha aad ku fiican tahay. Maxaad ku fiican tahay? Raadi waxaad ku fiican tahay, waad helaysaa. Kadib markaad heshid, waa meesha muhiimka ah, waxaad u baahan tahay inaad ku dhigtid meeshaasi, inaad kobcisid, horumarisid, oo aad ka dhigtid noloshaada oo dhan. Firi, nasiib daro dadkeenu waa waxa lagu magacaabo sheekhul kulli. Sax, sheekhul kulli. Qofkan wuxuu ka hadlayaa siyaasad, wuxuu ka hadlayaa sportska ciyaaraha, wuxuu ka hadlayaa horumarinta, wuxuu ka hadlayaa cuntooyinka caafimaadka,
wax walba wax uu daynayo malahan qofka. Qofka markuu isku furo intaasoo majaal, ma noqonayo qof hal meel ku fiican. Sirtu waxay tahay, kadib markii aan fiiriyey run ahaantii, oona in badan akhriyey dadka nolosha ku guulaystay oona meel sare ka gaaray, waxaan arkay inay marka hore heleen, ay ogaadeen meesha ay ku fiican yihiin, kadibna meeshaasi kobciyeen. Iskuma furaan dadka guulaysta meelo badan, majaalo badan iskuma furaan, balse hal majaal ayay doortaan, majaalkaas ayayna ka dhigtaa noloshooda oo dhan. Isheeg qof meel sare gaaray oo intaasoo majaal isku dhex furaya, ma jiro. Qofkeena guuldaradiisu waxay ka bilaabmaysaa marka uu isku dayo inuu ku guuleysto wax walba. Hal mar ii ogolow inaan ku celiyo, waa fikrad aada muhiim u ah. Qofkeena guuldaradiisu waxay ka bilaabmaysaa marka uu isku dayo inuu ku guuleysto meel walba. Meel walba kuma guuleysan karteed. Ma jiro qof meel walba ku fiican. Haddaba, adiga hal meel ayaa lagugu talagalay. Halkaas meel ayaa ah muhiimadaada. Halkaas meel ayaa ah meesha aad ka keeni kartid wax walba. Raadi meeshaasi, kuna dhig, ka dhig noloshaada oo dhan. Ha isku furin intaasoo majaala. Guligaaga ma aragtay anigoo siyaasad ka hadlaya, anigoo ka hadlaya sports, anigoo ka hadlaya caafimaadka iyo waxyaabo kale, may ma arkaysid? Sababtoo ah ma aha majaalkayga. Xataa walow aan awoodo inaan ka soo diyaariyo mowduuc, ma doono inaan isku furo, ma doono inaan ka hadlo. Aniga nafsadeeda waxaan u jideeyey hal hadaf. Hadafkaasi waa horumarinta nafta. Waa sidii aan u samayn lahayn shakhsiyad ka dhisan dhinac kasta. Nafsiyan u dhisan, aqliyan u dhisan, fikriyan u dhisan, ruuxiyanna u dhisan. Shakhsiyad aynu doonayna anaga. Haddaba, fikradahaygu oo dhan meelahaas unbay ku wareegtaan. Waxay ku wareegtaan fikrad guul, fikrad farxad, fikrad jacayl, fikrad waxbarasho, fikrad dhiirigelin. Shantaan kama baxsana wax walba aan sameeyo, waayo meeshaasi waa meesha aan ku fiicanahay. Kadib markii aan fiiriyey, waxaan arkay meeshaas inaan ku fiicanahay. Meeshaas ayaan nolosheyda oo dhan ku wareeganaysaa. Dooro hal meel oo aad ku fiican tahay, kadibna ku dhig, ha isku furin arrimo badan. Markaa isku furtid meelo badan, mid walba nus nus ayaad ka keenaysaa. Adigana uma baahnid nus nus, waxaad u baahan tahay boqolkiiba boqol meel aad ka keenaysid. Dooro hal majaal oo keliya, hal shay dooro aad ku fiican tahay, kadibna shaygaasi un ka dhigo mid intaasoo qayb u qaybsama, isla laakiin shaygaasi ku saabsan oo aan ka baxaynin. Soo ma jeedid? Markaas ayay guushaadu banaanka soo baxaysaa. Markaas ayaad ka dhabaynaysaa riyooyinkaas, riyooyinkaaga. Markaas ayaad gaaraysaa ahdaaftaada oo dhan. Sirtu waa intaas oo keliya. Dooro hal shay oo keliya, kadibna ku dhig shaygaasi kobci, horumari, dhis. Shaygaasi akhri in badan, in badan ka ogow. Shaygaasi ha noqdo qayb ka mid ah noloshaada oo dhan. Shaygaasi ha noqdo mid ay ku wareeganayso noloshaada oo dhan. Markaas keliya, markaas waxaad damaana qaadaysaa guushaada, waxaadna dhigaysaa magacaaga. Aad baan kaaga mahadcelinayaa daawashada videogan. Hadda waxaa la gaaray adiga tookadaada. Ma ka heshay videogan? Ku qabo like, la wadaag saaxiibadaada. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay, ku qabo subscribe. Annagana waxaynu ku ballan qaadaynaa mar walba inaad heli doontid video noloshaada beddela, video noloshaada ku dara wax qiimo leh. Aad ayaad u mahadsantahay.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر بالعلم هيا نمضي سويا نسمو ونرقى